kulan waxaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu danbeeye soomaaliya qodobadaaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah cabsi weyn oo soo wajahday madaxtooyada wadanka soomaaliya kadib weerarkii lagu qaday xayndaabka madaxtooyada wadanka soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulayso xili hubrada dhanka ammaanka ee xerada xalane ay digniino layaable u direen dhammaanba xarumahadowlada federaalk soomaalia looga arimiyo iyo weliba goobaha markaasi dadka badan ay fadiistaan urrka al-shabaab ayaa bedelay taaktikadii hore ee markaasi ay ku wajahayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada jamhuuyadda federaalksomaaliya kadib markii lagu jebiyey furimaha hore iyo wliba goobihii markaasiaadka muhiima وها أوروكاسية يكون ديما لسنة سنة ديما دا دا يبال يوليبا ديگان أدو ترابطن أول لغة سارع دولة فدرالك السومالية أيقعان تقود ديگان أوروكال شباب أيها الفرحة تقود وحيسو قاعدين قدام قلد مغدشو وحانا لقاع بسقابة المركز يوركال دولة يقو قادان حرمها دولة فدرالك السومالية iyadoo waliba digniinahan sida istamad jooga ah ay usoo saarayaan wadamada sirdoonkoodu ay ku xoogan yihiin wadanka soomaaliya ayaa haddanana wadanka turkiga waxa uu sheegay inay jiraan gawaadhi loo soo keysiiyey gawaarhida ciidanka booliska kuwaasi oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa isla markaana ay ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku jiraanba gudaha magaalada muqdisho kuwaasi oo lagu waxyeeleyn karo dhammaanba xarumaha dowladda iyo waliba goobaha sida raydkaa loo leeya قدمي كعيد كوباد يقولها الشعب <سؤال> كاه سعدية صلاة سمتر أيام ما أنت الله كل أنتي قار كم ذا علم هذا الصومالية أيده ولي به هذا الأي فين أو أها قوم اللود نمذا أي عروي إن كل حمرت برشة الصومالية هذا بع علم هذا الصومالية ما العرب تها سعدية إن قار كم ذا علم هذا الصومالية بهات أيام رين إن دي جد وحين سعدية شكت شلته إن مركزي أي هات خطر وجرته إن للدلوس لمركانا أي كعرض السنة صدام ما بق مذا

طبعا أرنت هسي أو كتو إن سعدي ولي هين سنكتة نسولين فكر كيو حماية كوهدنا إن مركزي أي ربطه وليبه إن قوم اللود لماذا يكون سيفا في سو وده هو ضن كنا كنا حلو مجا عابي مذهوين حسن شق محمود وعرح وجن كده حبورة مسولين توصل رئيس الدولة الصومالية وردك أحكى صباح يو مدحتو إذا وطنك الصوماليا أيام موجينا يا إن ايه مركسي مدحوين حسن شق محمود او جعابي رز الزاري هراء محمد حسين رابلة حل أن عادي هين كاسي وضد بدن أي كعرضين اي اه اي اي تاي إيه الذي مركزي حل بعد آمنة إيه ولي بس ذوك اللي تروح حل إكران تحليل هيد ويا هاتن أي إن رز الزاري هراء ay gacantiisa ku maqan tahay sida uu sheegay faad yaasiin xaaji daahir iyo weliba qaar ka mid ah ehelada ikraan taxliil ciidamada dawladda federaalka soomaaliyana waxay ka soo baxeen furimo dagaal oo markaasi ay kaga jireen difaacah iyo islamarkaana dagaal xogan uu ku dhexmaraeyay maalmihii ugu dambeysay ururka al-shabaab iyo iyaga lama garanaya sababta ciidamadu ay uga soo baxeen furimaha hore ee markaasi ay aga jireen difaac

amaanta ciidamada aadka u tirada badan ay uga soo baxeen deegaanka engoofguduud ma waxay daba joogtaa mushaar la-aantii la sheegayay ciidamada haysatay mise sababo kale ayaa jira iyadana warkeenna ayaad kumaqli doontaan ciidamada nisana waxay bilaabeen beegsi iyo weliba sidoo kaleeto dilal toogasho ay u geysanayaan mas-uuliyiin markaasi la sheegay in ay horey oolasoo shaqaynayeen dowladii hore maxamed cabdulaahi farmaajo iyadana xoga dheeraada oo arintaasi kusaabsanayaat mrkaai kugu horeysay si shargaroee barnaamijka oo gaadhsiiasaabtaledor waad ku maadsantaydaawasada halkaas kasihaddii aynu ku bilowno madaxtooyada wadanka looga arrimiye ville soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo xoogan iyo weliba xaalado amni kadib weerarkii markaasi ay urka al-shabaab ku qaadeen hotel ville rosa oo ku yaalo xayndaabka madaxtooyada wadanka soomaalia dhanka kaleto eeda weyn oo loo jeediyay taliyaha hay-ada sirdoonka qarankanisa mahad salaad ayaa muujinaysa in taliyuhu mar walba oo markaasi ciidamada cirka ee maraykanka iyo weliba kuwa turkigu ay fuliyaan weerar duqeyma a uu soo dhigaa ama barta hay-addaba uu ku soo qoraa in markaasi iyagu ay fuliyeen weerarkaasi halka lix ka mid ah dagaalyahanada urka al-shabaab ay u suurto gashay inay soo gaadrhaan gudaha hayindaabka madaxtooyada waddanka soomaaliya halkaasina ay ka dagaalamayeen in ka badan labaatan iyo dhowr saacadood arrintaasi oo fadeexad weyn ku noqotay siyaasadda mahad salaad iyo weliba sidoo kaleeto taliyanimadkiisa uan ognahay in uunsan wax khibrada u lahayn la dagaalanka ururka al-shabaab iyo weliba in markaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka soomaaliya ayba ku eedaynayaanba إن وأسوه حاجة يا إسلام كان وقدم بيا إن أورك الشباب يا خلق الجليان أمني جم قال إذا مودش واركي بحال هاي كده فيلا راسا وحاء وعبسوه إنكو أبو راي جو جتان يقولي بقى كسي شقين تها مدحونا حدلك الصومالية وكسي شقين لها جدها فيلا صومالية وأنا عارن تك أنتي إن قايبك هم ده إن فيلا صومالية لبربريس لما كان الله شقي إن لا دسيه qaab casriya waxaa la sheegay shirkadan albayaad oo laga leeyahay wadanka turkiga in markaasi ay madaxtooyada wadanka soomaaliya u dhisi doonto qaab casriya ayadoo weliba la sheegay in gudaha markaasi dhulka la qodi doono ilaa iyo in ka badan markaasi laba dabaq in hoos loo gelin doono dhulka sifo markaasi madaxweynuhu halkaasi ugu jiro oo haddii lacala wax weerarah lagu soo qaado gudaha villa soomaaliya in markaasi madaxweynaha wax dhiba soo gaahe islamarkaana madaxweynuhu وكل شقين دونا الكهوز ديسا أرماسي وأرما مركزي كان يها أما كنت إن بغدن تاه لقبه إن أورك الشباب صو فيلا سوماليا أي آت أسر رئيس أيده وليبا أما المي وجود بيسيبة أي سوب حيسي دنينو أي صدريان خبرة حرة حلنا أي كوسو كان هالكاسيو شيء إن مركزي أي جيران خطرة أمني ووجايسو إلا سومالي يوجد هامبا حرمة دولة دا دولة ده فدرالية سومالي. <applause> نجا كلا تسير تون قوادن كتركيا أيها يوجو مرو البو حي صادر يان دجنينو وين الله حريدين أوركر شباب أي قرشين يان وربها اللي ayadoo laba isbuuc ka hor waddanka turkiga sirdoonkiisu ay sheegeen inay jiraan baabuur loo soo keysiiyey baabuurta ciidamada dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha magaalada muqdisho islamarkaana la rabo in lagu weeraro xarumo dawladeed arintaasi markii hay-adda sirdoonka loo sheegay dhag jalo qoma isan siinin waxayna markaasi taliyaha hay-adda sirdoonku u aaday waddanka ethoobiya halkaasi oo kusoo qaadanayay tireerin la xidhiidha dhanka baadhitaanada iyo weliba koortaga ururka argagixisada al-shabaab si kastaba arintaasi maad salaad ma aysan saaciideynin waxaana haatan u muuqataa in digniintii ay soo dariyeen sirdoonka wadanka turkiga weli ay taagantahay islamarkaana cabsi weyn ay dhici karto in markaasi loo geysto ama markaasi weer lagu soo qaadaba qaybo ka mid ah madaxtooyada waddanka iyo weliba goobaha dowladda federaalka soomaliya لكن كلام مدحونا حس الشق محمود أي حل أمك عابي رجل زاري هو رأي دلك الصومالي محمد حسين رابل أنت عسيو عروي قاد أبو رتي قار مسؤولي أنت دلك وصل سو وحنا لا أمك محمد حسين ربلة هي سفير كصومالي أفضل وادن كيس كتاج إمارات كعربة إمارات أيام مدحونا حس الشق محمود إن مركزي إن أي إن سفيرنا رئيس الوزراء هراء إدارة الصومالية محمد حسين رابلة. كم مدى سياسيين تاه مركزية أما دتك أريمه السياسة دي دتك إدارة الصومالية فلنقيا يا إن محمد حسين رابلة وأبال وين أقول مدى حويني هراء إدارة الصومالية تاسينا أي إن ما أنت مدى حويني شق <applause> محمود وحل كاسيسيو رئيس الوزراء هراء إدارة الصومالية محمد حسين رابلة وحنا لقنا جاي سفير كا وطن كا إسكوتا جاي مرات كعرب تأوفا دين دونا وطن إن مركزية مراتكم كم مدة دير أي كم عدسينين مدى amhuryada federaalkae soomaaliya sidii uu ra-isal wasaarihii horee dalka uga dhigi lahaa safiirka soomaaliya u fadhiyo wadanka isku taga imaaraadka carabta dabcan arrintaasi oo cadho weyn abuurtay waxyaabaha kasoo korana wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kalena sacdiyo salaad samatar oo ah guddoomiya ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka أي ما أنت هرتك تي قار كم ذا علماء الصوماليات أي ذا وليبة كذا المطين علماء الصوماليات أي حلاليان مركزي هر إن ايه أريدي عدد وين اللي يسلا مركانا أنا إن علماء الصوماليات ملكستو أو جوجان إن مركسي أي, أي كهلين جد جابن يجد درنا أو فلان سدي سعدي أو مركزي إنسان كرشان هل استبدن وضن الصومالي أي كن تي أنسان وقصي دقن جل sacdiyo oo marar badan isku dartay isku dayday aan dhehe in markaasi ay meel mariso qoomuluudnimada ayaa maanta ugu dambeyn waxa ay wajahaysaa xaalad aad u adag ayadoo weliba hadalkii caada weyn dheliyey ee qaar ka mida culimmada soomaaliyeed ay sheegeen in markaa naagtan dhiiggeedu u banaan yaha islamarkaana ay tahay sidii ugu dhaqsiya badnd sidimrloutartjirtwasoo baansacdiyo heshiis ay la gashay kooxda argagixisada al-shabaab xildhibaanada qaar ayaa qabo in isku halaynta ay qabta sacdiyo ay ka weyn tahay waxa ay xambaarsantahay وأنا أرندت كانتاي إن أول كان إلا يحلج أن أنسان كارلين سعدية ورومني إن هذا الكايكو هذا شيء هذا المركزي ملك نع قوة دين تيقولي به نقل كصوماليات قار كم إذا علماء دي ما أنته أن تي أيها شيء إن مركزي السعودي أي جبهان بكرلا بتي جوان كي حماس لما كان أيها تن أي جبهان ب أي دقة كتر تم دامه أرين أي تي أرين إن مرنا بهور كين جرين برلمان كجمهورية الفدرالية الصومالية طبعا واي دارتي وحكا دارتي قار إذا دا هوين كصوماليات ومركزي يشير وقبنيس لكن دارتي جبهان ب وحد مده ان مركز ايتي هذول iyo waliba mid waxba kaba jiraan waxaana arintaasi gebihaanba gaashaanka u dararay gudoomiyaha koobaad ee baarlamaanka dalka somaalya isagoo sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in wadankeena soomaaliya laga dhaqangeliyo xeerka jinsiyadda dhanka kaleto maanta waxaa socdo mooshin xooganoo markaasi la rabo in gebihaanba xilka lagaga qaado raisul wasaaraha dalka soomaaliya iyo weliba gudoomikuxigeenka koaad ee golaha shacabka sadiafrimbi dabcan arintan waxaadabadii ka riixayo sidaa aanu xogta ku helyno qaar ka mida maamul goboleedyada dalka sida puntland iyo koonfur galbeed kuwaasi oo rabo inay xildhibaanadooda ku cadaadiyaan in markaasi xilkaqaadis lagu sameeyo ra-isul wasaaraha dalka soomaaliya iyadoo weliba arrintan loo cuskanayo in ra-iisul wasaaruhu uu yahay shakhsi aad u jilicsan islamarkaana aan ka soo bixi karin xilkan aadka u culus ee markaasi loo egmada dhinaca kale dawadayaal begsi waliba sidoo kale dilaal joogta ah oo ay bilaabeen qaar ka mida ciidamada sida gaarka oma maadqaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad ayaa iyadana kusoo badanaya magaalada muqdisho waxaana la sheegayaa in qaar kamida guddoomiyaal hore oo markaasi kamid ahaa degmooyinka xaafadaha magaalada muqdisho ama degmooyinka magaaladamuqdisho in markaasi xabsiga loo taxaabay sababa aan la garanaynin iyadoo waliba shaqsiyadan xabsiga loo taxaabay ay markaasi saaxiib dhowla ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya dabcan ما سلات وحا وكوه ليا سيدي وحيدي دادو وسيب لها عد كاستا او مركاسي وضا لصو مرتي مدحويني هوني اي دالكا سومالي بيكسيغن اي ديلن خين جوك تدا وان متكوسو بدني مقالي دا اي هاي دي سردون كونا اي شيغيسو ان مركاسي دبلي دن هوبايسان ان جبي هانبا كوراين دا اي شوق الكولا عيدا كاتر سنين هاي دي سردون كنسا اي كاتر

in ka yar soddon kilomitir markaasi deegaano u jiro caasimada maamulka koonfur galbeed -bayd ee baydhabo ayaa la sheegayaa in markaasi halkaa ay ka jiraan xaalad aad u aada kadib markii ciidamada dowlada federaalk soomaaliya deegaano ay ku sugnaayeen oo ka mid tahay deegaanka goofguduud in ay saaka sumaxnimadii hore iskaga hulaleen halkaasina ay qabsadeen ururka al-shabaab maalmihii ugu dambeysayba ciidamadu waxay la kulmayeen tacadiyooyin kala duwanii weliba dhibaato ee dhanka markaasi ee wada shaqaynta

oo ay kala kulantay urka al-shabaab dagaalo markaasi aan loo meeldayin oo markaasi urka ay ku qaadeen iyo weliba xaalado cakiran oo ka jiray dalka soomaaliya in markaasi ciidamada loo waayey wax mushaara waana arintan keentay inay ciidamadu iskaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan urka argagixisada a-shabaab waxyaabaha kasoo korana daawadayaal wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo kulanti dambena waanaga tega sidaasiyo ammaanall